xildhibaanada golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay ka doodaan arrimaha miisaaniyadda dowladda federaalka soomaaliya ee sanadka 2017ka baarlamaanka ayaa waxa hor yaalla ajendayaal dhowr ah sida la sheegay oo muhiim u ah dalka balse maanta ayaa waxay ka doodayaan miisaaniyadda dalka sida ay sheegeen xildhibaanadu wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya dr bayle ayaa dhawaan waxa uu horgeeyay baarlamaanka soomaaliya miisaaniyadda dowladda waxaana xildhibaanada loo qabiyay nuqullada miisaaniyadda iyagoo markii dambena dib ugu celiyay miisaaniyadda guddiyada joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda ayaa maalmahan ka wada shaqeynayay sidii loo turxan bixin lahaa miisaaniyaddaasi oo xildhibaanada qaarkood ay aragti ka keeneen miisaaniyadda dawladda ayaa sanadkan ah $246 million oo dollarka Mareykanka guddiyada maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay taariikhda dhageysi ku sameeyay miisaaniyadda dalka tan iyo burburkii dalka ma jirin dhageysi dadweyne oo la marsiiyay miisaaniyadda ka hor inta aan baarlamaanka la horgeynin tan iyo burburkii dalka ma jirin dhageysi dadweyne oo la marsiiyay miisaaniyadda dalka ka hor inta aan baarlamaanka la horgeynin dhageysiga miisaaniyadda ayaa waxaa ka qayb galaya ururada bulshada rayidka ah NGO-yada dadweynaha baahiyaha gaarka ah qaba iyo marti sharaf kale waxana si toos ah su'aalo loogu weydiinayaa guddida maaliyadda 15kii bishani baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa su'aalo weydiiyay wasiirka maaliyadda ee dawladda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Xuseen Ducaale Bayle waxana su'aalahaasi badankoodu ahaayeen kuwa ku saabsan miisaaniyadda dalka baarlamaanka Soomaaliya ayaa hore wasaaradda maaliyadda dib ugu celiyay miisaaniyadda dawladda oo ay ku sheegeen in wax ka beddel ay u baahan tahay waxana xilligaasi si kumeel gaar ah loo ansixiyay 3 bilood oo kaliya